waxaa goor dhaweyd degegada diyaaradaha ee magaalada London ee Heathrow ka soo degay labada xildhibaan ee Maxamed Abiib iyo Axmed Khaliif oo halkaa waxaa aad iyo aad ugu soo dhaweeyey dadweyne aad u fara badan. Waxaa u qorsheysan labada xildhibaan in dhowaanaha soo socda ay la kulmi doonaan jaaliyadaha ku dhaqan dalka UK si ay uga warramaan xaaladaha waddanka. Waa Cabdifataax Cabdilaahi, magaalada London, Heathrow Airport.